safuufta mujaahidiintana aad buuxisaan oo iska xaadirisaan oo qoryihiina aad iibsataan, haddii beesha waceysla ahaatiin ee galgaduud degta aad arrimahaasi iska wareysateen, go-aan ku gaarteen in safka mujaahidiinta aad buuxisaan oo kaalintiina ka soo baxdaan? Ummadda waceysle waxay horay u ballan qaaday gobolka galgaduud aan ka midnahay anagu inaan ku jihaadayno safuufta jihaadka aan ku jirno nafyamaal annagoon gadaalo dhiganayno u ahuri doono difaaca diinta islaamka ayaan ku midoobay balaahadaan ku galnay gacanti ilaahay waa ka saareebay ilaahay waa balantaa waxay soo galay nafyamaalla waa bixinaynaa waxaan leenaha ummadda soomaaliyeed baaraha kufaarka iyo burundeeska ee yuhuudda ka socdaya maraykanka oo ku xaratiibka ka dhiganaayo waa ummad dalkay ku dhasheen waa dal muslimiha safka mujaahidiintaa soo galaano dalkooda riyeynihiisa aan ugu baaqaynaa weliba walaayadda galguduud qabaa'ilka iyo shacabka walaayadda ku nool waxa ay ugu baaqday in si midaa kaalintoodu ay kaga soo baxaan hadalka walaayadda galguduud ka waran sidaad u ajiibteen oo aad u soo dhoweynaysaan hadalka walaayadda galguduud waxaan leenaa samicnaa waadacnaa ilaahay baan amray adiyuhullah o adiyuhu rasuul wan amri minkum ayad qur-aana wa ilaahay baan ajiibnay rasuulkiisiaan ajiibnay walaayada islaamku waxaan u baaqaanaynaa safka mujaahidiintaan ku jirnaa waxaan difaacanayna waa diinteyni dalkayna baan ku noolnahay kufaarna day baan ka nahay haddaan nahay beysha waxaysa ugu dambeyntii shacabka walaayadda galguduud iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku dhagaysanaysa waa maxay baaqa aad u jeedin lahayd waxaan ugu baaqayaa
adduunyadu waxba maahin waa berigoo la joogo iyo berigoo la gaarin kama badato waxaa baaqiya nolosha ilaahay agtiisa taalla jannatu firdowsa baaqiya waxaan leenahay gaalka wasaqa ah ee adduunyada aakhiraha waxba ku ahayn ee ilaahay oo noo ballan qaaday ee jimdigiisa xisbiga ilaahay inoo guulaysanayo noo ballan qaaday inay ilaah xasbuna allah gaaladana waxaan leenahay beri baan ka nahay ilaahay maraga ka noqdo walaayeela gool guduud shacabka joogana weliba waxaan ugu baaqaynaa annagu inaan nahay horay safka ugu horeeya mujaahidiinta inaan ku jirno ilaahayna waxaan maraga uga dhigaynaa gaalada zaalimiinta ee yuhuuddu wadato ninka ku kasoomaariyana ina wadadi annagi haddaynaan ka nahay waxaana leenahay weliba alaa naxnu sulaxa lzaalimiin baan leenahay.